waxaa maanta gudaha magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay shir laba maalin ka socday kaas oo diirada lagu saaray amniga waxaana soo qaban qaabay dawladda Soomaaliya iyo dawladaha ka taageera dhanka amniga waxaa ka soo qayb galay madaxweynayaasha maamul goboleedada dalka gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeere iyo saraakiil iyo ciidamada kala socday dawladaha Soomaaliya ka taageera dhanka amniga حسن علي خيري رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية ومدشة كهالي أيها وحاو الشيقي إن دولة الصومالية كبحين دون تو إن دولة الصومالية نقالب دون كبحين دون تو سيد الله اللي لها أمن made in terms of architecture but I welcome the views that we need to translate that architecture into building we need to construct something as Alex said yesterday and now Under one, the aura, and two, the transition plan that we will make and we've agreed on the communique yesterday will help us now answer these questions. And we will take these forward. madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM inta aysan ka bixin loo baahan yahay in la qaado dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. And our madaxweynaha maamulka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe ayaa dhankiisa sheegay in shabaab ay dhamaadeen balse loo baahan yahay in si wadajir ah looga qayb qaato howlgallada ee dawladda Soomaaliya ay sameynayso. ayaa waxay joogtaa Soomaaliya in ka badan 30 kun oo Soomaaliyeedna waa la helayaa shabaabna waa lala dagaalamayaa wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso oo gabagabadii warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka labada maalin ka socday magaalada Muqdisho saxaafadda u akhriyay 2017 waxaan magaalada Muqdisho lagu qabtay madasha iskaashiga Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ama uu furay qodobadna ku lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha ay ka mid yihiin horumarka siyaasadda laga gaaray Soomaaliya gargaarka bini'aadamnimo iyo sida looga hortagi karo in muxuu ahaa waddanka oo macluul ay ka dhalato sidoo kale dib u kabashada dhaqaalaha sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha waxaa kaloo laga hadlay Soomaaliyada cusub iyo iskaashiga looga baahan yahay iyo dib u jaleecid lagu sameeyay shirki amniga ee shalay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ayaa ugu horeyn caalamka iyo Soomaalidu la wadaagay higsiga Soomaaliya ee higsanayso in doorasho ka dhacdo 2020-2021 wuxuu caddeeyay in ay dowladdu ka go'an tahay in la dardargeliyo sidii Soomaaliya marxaladan marxaladaanta lagu gaarsiin lahaa wuxuu aad uga hadlay in Soomaaliya ka go'an tahay amniga iyo xasilintiisa wuxuu ka hadlay sida ay Soomaaliya diyaar kugu tahay in dastuurkana la dardargeliyo lana muxuu ahaa cod loogu qaado shacabka si loo ansixiyo iyo in waddankan dhaqaalihiisana kor loo qaado intaas kadib ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xasan Cali Qeere ayaa isna shir guddoomiyay qaybtii dambe ee shirka oo wasiirada warbixinta laga dhageystay waxaa kaloo warbixin laga dhageystay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir dhammaanna waxay ku saabsanaayeen arrimahan aan ka soo dhawaajinay oo ahaa horumarka siyaasadda laga gaaray sida wada shaqaynta heerarka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadirba ay uga wada shaqaynayaan arrimaha amniga arrimaha dib u soo kabashada dhaqaalaha iyo arrimaha kan oo federaalka iyo dastuurka dib u eegistiisa iyo doorashooyinka sidoo kale wasiirka dastuurka wasiirka qorsheynta
وزيرك أريمه جدها وزيرك هوينك سيدو كله وزيرك أو أما كسمها وزيرك أو جرجارك إيو مروح لميري أو قدوميها جدك دستورك قدوميها جدك دور شوينك سوماليا أيا وربحنا لقدر جستكو عدن سيدو سوماليا جدي أرجروبي سدور شوين إنت أسكتيب بيزارو فرصة سي باش عالمكو إني أيان كلمة دوك جيسدان وعكسه قب قلي سفيرة دلكن سومالي وجو إيو وفود كتمت هر هو هالسرعة أو وده ماذا قاركو تسيده مريكان كا إنجليز كا ميدوغو يوروب تليانيكا جرمال كا وده ما بدان أيها واحد جردد ومسؤولينا أو سرع إيكا سوق يبقلين وجددان واحد يهيد شركة لندن وحي كدن باي سيدي لورد غنقلين لها وحي عليه لغوه الشيي أو دنكي أمنيغا نشالو أها ما أنتنا دنكي هرومركا دقالة هاي سياسة ده intaas ayuu shirku ku saabsanaa waxa laga soo saaray warmurtiyeed aad u dheer oo aan hadda halkan lagu wada aqrin karin 48 ka kooban Cabdirashid Sandeere Television ka caalamiga Star TV magaalada Muqdisho